wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedole ayaa waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyay xafiiska wasaaraddaasi beeraha ee gobolka Togdheer gaari xaajiyada. wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedole oo ka hadlayay munaasabadii gaarigaasi lagu wareejinayay ayaa waxa uu la dardaarmay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Mudane Guray, isagoo wasiirkani tilmaamay in inta badan ay dayacmaan gaadiidka qarankani leeyahay, gaar ahaan gaadiidka dawladdu loona baahan yahay in si gaar ah loo daryeelo. bilo wanaagsan inoo noqoto gawaarida dawladda waxaad soranaysaa dad malax gawaarida hal la ilaaliyo, mas'uuliyad xoog leh la iska saaro, waqtiga ayna shaqadu jirin gawaarida hal la xereeyo, iyada noqon wax gawaari suuqa lagu socdo dirawaladana taasaan yaan faraynaa. mas'uuliyadana adigaa leh, annagu dirawal la xisaabtamayna adaan kula xisaabtamayna insha Allah. isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa isaguna geestiisa ballan qaaday inay gaarigan qaranka ugu adeegi doonaan. wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedole oo maanta baabuurkii lagu wareejiyay heedda foow keentay oo daariya ka joogo, markana ilaahay baa mahadnaqaynaa. waxaan ugu mahadnaqaynaa dee aad iyo aad shaqaynta uu nala shaqaynayo, isagoo mas-uulkii dee wasaaradda u sarreeyay. gaarigana waa ka guddoonnay, waana la ilaalinaya, waana lagu shaqayn doonaa. sidaa wasiirku sheegayna way jirtaa, had iyo jeer wax la dayacayo wax la xafidaaba way jiraan. mas-uul baanu ka noqonaynaa inaanu ilaalino. darawalkaanu u dhiibaynaa ku kaxaynaya, mushaarka ku qaata, isagana annaga kula xisaabtamayna. gaarigan ayaa waxa uu qayb ka yahay ilaa 6 gaari oo ay wasaaradda beeraha Somaliland ugu tala gashay xafiisyada wasaaradaha ee gobolada dalka Somaliland. waa Cabdi Sattar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.